kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa janaalka wararka dalka ee ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaa kaa codsanaynaa inaad nala noqoto saaxiib oo aad nagu soo biirto, sidoo kalena inaad la wadaagto saaxiibadaada warbixinada aan idiin soo gudbinno. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeennan waxaa ka mid ah saaxiibayaal: Caafar Musharax oo aqalka saraha oo maanta doorashadoodu ay ka dhacayso magaaladaasi Dhuusamareeb, yaa la dooran doonaa? Sidee bay u dhaceysaa doorashadaas? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, howlgal maalmo qaatay oo lagu soo qabqabtay shakhsiyaad dilal ka geysanayay koonfurta gobolkaasi Mudug, waxaan idiin haynaa shakhsiyaadkaasi la soo qabtay iyo sida lagu soo qabtay. Janaalka wararka dalka ayaad naga daawanaysaan saaxiibayaal. Ciidanka Mareykanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan xaaladaha sii cakirmaya ee dalkaasi Ethiopia. Jeneraal Hadle ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha uu ka yiri dagaalkaasi dalkaasi Ethiopia ka lolsan. Waxyaabaha kale oo idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha ka dambeeya casuumaadda dowladda Villan ay u fidisay wafdiga maamulkaasi Somaliland? Qodobada ayuu kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Laysoo dhawaada janaalka wararka dalka ayaa si toosan uga daawanaysaan. Haddii aynu ku bilowno warbixinadeenna, Caafar Musharax oo aqalka saraaha ayaa maanta doorashadoodu ka dhacaysaa magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xalunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada laba kursi oo aqalka saraaha, kuwa uu ka harsanaa kuwa hore halkaasi loogu soo doortay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqoor ayaa todobaadkii lasoo dhaafay soo gudbiyey liiska musharaxiinta labada kursi ee maanta doorashadoodu ay dhici doonto, kuwaasi oo ah kuwii xubnihii ugu dambeeyay aqalka sare ee la dooran doono. Doorashada maanta dhacaysa guusheeda waxaa loo saadaalinayaa inay ku soo baxaan musharaxiinta kale ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo horey uga tirsanaa aqalka sare, iyo Cabdi Cismaan Xareed oo la sheegay inuu ku dhow yahay madaxweyne Qorqoor. Labada musharax ayaa loo badinayaa inay noqdaan musharaxiinta ku soo bixi doona labada kursi ee maanta, markaasi afarta musharax ay kula lami doonaan. Sidoo kale kuraastan ayaa ah kuwii ugu dambeeyay ee ka harsanaa 54 kursi ee uu ka kooban yahay aqalka sare, iyadoo horey loo dhammaystiray doorashadii aqalka sare ee 52 kursi. Ammaanka goobta ay ka dhaceyso doorashada ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la dhigay ciidamo dheeraad ah oo suga amniga doorashadaasi. Kursiga horeysa ayaa ahayd markii tiro xildhibaano ah markaasi lagu soo doortay oo aqalka sare ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo labadan kursi markaasi uu dib ugu dhigay madaxweynaha iminka talada haya ee maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqoor. Maanta ayaana la kala bixi doonaa oo markaasi la dooran doonaa laba xildhibaan oo aqalka sare noqon doona. Janaalka wararka dalka ayaa si toosan ugu daawanaysan saaxiibayaal: howlgal maalmo qaatay ayaa lagu soo qabqabtay shakhsiyaad dilal ka geysanaya koonfurta gobolkaasi Mudug. Howlgal ay hogaaminayeen sanataro, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidanka ilaalada madaxtooyada oo qaatay muddo 8 cisho ah, isla markaasina laga sameeyay deegaanada Dhaktuur ee koonfurta gobolkaasi Mudug, ayaa markaasi lagu soo qabqabtay 7 qofood oo ugu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay deegaanka Dhaktuur iyo deegaanada hoos yimaada ee markaasi ay ciidanka amniga ay baadigoob ay kaga sameynayeen maalmihii aynu soo dhaafnay. Sidoo kale ciidanka amniga ayaa howlgalka lagu soo qabtay qaar ka mid ah waalidiinta dambiilayaasha markaasi la raadinayo ka gadaal markii ay ka baxsadeen deegaanka howlgalku ka socday. Intaa kadib, dadkii lagu soo qabqabtay howlgalkii deegaanka Dhaktuur ka dhacay ayaa loo taxaabay xabsi ku yaalla Dhuusamareeb, halkaasi oo la doonayo in lagu soo maxkamadeeyo. Howlgalka oo si gaar ah markaasi ay u fuliyeen ciidanka madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka madaxtooyada, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliska, kuwaasi oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Janaalka wararka dalka toos ay noga daawanaysaan saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan si aad markaas u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Sidoo kalena aad la wadaagtaan saaxiibadiinna leegtana aad saartaan. Ciidanka Mareykanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan xaaladda cakiran ee Ethiopia haddii ay alamtara sii dhaafto. Jeneraalka sare ee Mareykanka William Zana ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Mareykanka ay diyaar u yihiin in ay howlgal militari uga jawaabaan xaaladda kacsan ee ka taagan dalkaasi Ethiopia kadib markii ay xoogaysteen dagaalka Tigrayga iyo ciidanka Ethiopia u dhexeeya. Waxa uu sheegay inay sugayaan jawaab uga timaada taliska Mareykanka ee Washington si ay u qaadaan howlgalka. Ciidanka Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa saldhig weyn markaasi oo lagu magacaabo Camp Lemineer
kuleeyeen dalkaasi Djibouti. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa safarkiisa ugu horeeya ku gaari doona wadamada saxarada ee ka horeeya Afrika todobaadka soo aadan, isagoo booqan doona Kenya, Nigeria, Senegal, sida ay ku warantay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Waxa uu sheegay saxafiyiinta Washington DC in colaadda Ethiopia ay keeni karayso inay saameyn ku yeelato dalalka Bariga Afrika, taasina ay masiibo ku noqon doonto shacabka dalkaasi Ethiopia. Waxa uu sheegay in wadada kaliya oo banaan ay tahay wada xaajood waanwaan xabad joojin, isagoo intaas ku daray in Mareykanka uu taageerayo dhexdhexaadyaha midowga Afrika. Madaxweynihii hore ee Nigeria, Olusegun Obasanjo, haddii aad nagu cusubtay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Geesta kalena, dowladda Finland ayaa qaaday tallaabo markaasi wax weyn u dhimaysa midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliland kadib markii ay casuumeen wafdi ka socda Soomaaliland. Haddaba muxuu qorshuhu yahay? Wafdi ka socda maamulka Soomaaliland oo hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa gaaray magaalada Helsinki ee dalka Finland, waxayna faahfaahin ka bixiyeen qorshaha ka dambeeya socdaalkaasi. Guddoomiye Cali Xaamud oo hoggaaminaya wafdiga gaaray magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland ayaa sheegay in casuumaad rasmi ah ay ka heleen dowladda Finland, sidaasina ay ku gaareen kadib markii uu la hadlayay BBC-da. "Waxaan halkan u nimid inaan ka wada hadalno sidii Soomaaliland iyo Finland aan aad isugu soo dhaweyn lahayn. Baryahan arrintaasi ayaan ka shaqaynaynay, waana inala qaateen. Waxay sidoo kale nala qaateen in nala shaqeeyaan dimuqraadiyeynta Soomaaliland. Waxay naga aqbaleen inaan wada dhisno saaxiibaan ku yeelano baarlamaanka Finland," ayuu yiri Cali Xaamud. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa sheegay in casuumaaddan ay ku tageen Finland ay ka heleen baarlamaanka dalkaas, isla markaasina ay halkaasi u joogaan inay heshiisyo la qaataan dowladda Finland. "Dowladda Soomaaliya ayaan aad markaas u bogaadin doonin dowladaha isku daya inay saaxiibo la noqdaan Soomaaliland, kuwa uu sheegta inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Waxayna la xasuustaa inay xiriirka u jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya dowlado ay ku jiraan Kenya iyo Guinea, kuwaasi oo casuumaad u fidiyay madaxweynaha maamulkaasi Soomaaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi." Waxaad nala socotaan oo aad naga daawanaysaan janaalka wararka dalka. Intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doono, ha naga dhararina saaxiibyaal. Waxaan idiin ka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay janaalka inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya ah.